السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلشادة شرفت بودن يكوحنا انشنا كمان مال سودا وادا ما انتا وحاينو هاركن كلا فاقولي دونا فايدوينكا وليهي جيدكا كركديقا ايو شرابكي سبا كركديقو واجير يركا بحا دلال اي كمديهين مصر عراق سودان China, Thailand, iyo dalalka isku dhaho Sham ee kala ah Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Filistin. Dhererka geed yarahani waxa uu gaaraa 2 mitir, waxana uu leeyahay jirid cas. Maxay tahay faa'iidooyinka laga helo cabitaanka sharaabka karkadeeyu? Karkadeeygu waxa uu kordhiyaa garaaca wadnaha. waxana uu ka qayb qaataa la dagaalanka cayilka iyo baruurta sidoo kale waxa uu la diriraa bakteeriyada xun iyo xanuunada ay xambaarsan tahay waxa uu nidaamiyaa kicitaanka dhiiga oo hadii la cabo sharaabkan isaga oo kulul waxa uu kor u qaadaa dhiiga dhacay hadii la cabo isaga oo qabowna waxa uu hoos u dhigaa dhiiga kacsan waxa uu dardar geliyaa wareega uu dhiigu ku wareego jirka waxa uu hor istaagaa kobaca iyo fiditaanka unugaha kansarka waxa uu dawo ka yahay rheumatismka iyo lafagaraca sharaabka karkadeegu waxa uu daweeyaa hargabka durayga iyo qufaca saaidka waxana uu hoos u dhigaa xumada jirka oo dhan sababtoo ah waxa ku jira karkadeega vitamin C waxa uu dawo ka yahay karkadeegu cudurada TB-ga iyo qaaxada sidoo kale waxa uu dumarka foolanaya ka yareeyaa nabarrada foosha waxana uu dejiyaa casiraadda xiidmaha iyo caloosha caleenta karkadeega waxaa loo adeegsadaa dabar jarista cudurka shubanka waxana uu gacan ka geystaa la dagaalanka bakteeriyada gudbisa cudurkan waxa uu dheeli tiraa sonkorta iyo kolesteroolka jirka ku jira waxaa loo adeegsadaa adkaynta tinta timaha midabkoodana waxa uu ka dhigaa kuwo dhalaalaya karkadeega waxaa laga sameeyaa dawooyin la isku daweeyo dhiiqooyinka la isku qurxiyo iyo macmacaanka qaarkood karkadeegu waxa uu isu dheeli tiraa dareeraha ku jira jirka oo dhan waxa uu taageero weyn siiyaa nidaamka neefsashada iyo dhuunta karkadeegu waxa uu daweeyaa dildilaaca jirka iyo lugaha habkee loo sameeyaa sharaabkan karkadeega haddii uu qof u cabayo isaga oo kulul waxa uu soo qaadayaa xantobo caleenta karkadeega waxa uu ku dhex ridayaa biyo qandac ah oo diirran waxana uu qofku ku macaaneyn karayaa malqacad malab ah ama sonkor ah sharaabka karkadeega ee kulul ma habboona maalintii in laga badsado koob ama 2 koob haddii uu ruuxu cabayo isaga oo qabow waxa uu soo qaadayaa xantoba caleenta karkadeega waxana uu ku ridayaa biyo qabow isaga oo sugaya inta ay isku milmayaan waxa uu cabitaanka sharaabkani dawo u yahay dadka uu hayo dhiigkarku iyada oo dadka dhiiggooda dhaco ama uu hooseeyo ay iska ilaalinayaan sharaabkan inay cabaan isaga oo qabow sidoo kale ma habboona in sharaabka karkadeega la kaydiyo muddo ka badan 24 saacadood sababtoo ah waxa ka miirma milixda loo yaqaano oxalateka taas oo waxyeelo gaadhsiinaysa kelyaha